الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دماء شعبك الصومالية دماء والبوضة فالدنيا دعاتك الجوكتان سودة وادة هل كأدنا السعوتان ودفاع قرنتي في شرق ريا عاوة ورحي صلاحان إذين وضا عاوة ورحي صلاح أيان إذين وضا عاوة وحان قعنته سجلني مدح تويدا قرنك الصومالية في الله الصومالية هلكا وفرية حسن شيخ محمود وحاس عضا دادالو لوغو حصل دوبيو بيلها الدارود اي كدوني يا رئيس الوزارة قبل كي قاد الله سعيد عبد الله الدني او بوتلان وحي لها نف يا مال بسو حراشتي حلبان نهدي دين سلد كسو قاتي حمر ليمد دبا ديدنا كو قصاري أوهاي أيا وحصل دوبيو هدي آد وحويدو آد مدحوينو ويد الرئيس الوزارة آدو آد وضعتو كينسو ولا له بطلان خسارة كود عضي رير وحالي مرأي أتلي سو مرق ماروك باو دنبين دونتو رير مانقاب أتلي ينا مرق ماروك باو دنبين دونتو عاوة كلان كي كد عايفين لسوماليا والوكا لكعي سعيد عبد الله الدني يقعد يسأل عن جان أوهليوس عبد الرحمن محمد فرولي عاو هي الباكو قرا عين حسن شيخ محمود وعين كويرا هذين لبنين كلا الدورو من اللي راهذا كان الديد يوين اللي راهذا نور الدين وقعيان وسعيد داني اول لو شق انجري نكي لورنجري اوغستينا مهيغو حسن شيخ محمود وحيرا ولا ليال سودا وهذا سودا وهذا صوفريستا ان رئيس الوزارة ولا إن كم هي مصنبان سينية ما أنغو بوتلانا ما أنغو هويدي فدرالكا ما أنغو آرن جانا أيا أنغ رب مهيم سيا ويا أنغ مهيم سن قولا كلان سينية أو داراد أح أو ويجيت رئيس الوزارة أن قبسن قولا دادو قولا سو أدبهي دي سو قادتي أو هدي حلبانا دي كان يا أركي أنا لف إيو wax alla waxay haysteen iyo wax alla wixii siyaasi ah ay lahaayeen isku keenan xamar wuxuu yiri culays siyaasadeed baa iga haysto raggii milkiyadda iska lahaa ay soo dhisay iyo ururkaygii laba la isbarbar dhigay haddaan nahay annaga ururka meesha iska leh yuusuf xasan inda gamoon iyo saciid dani yaa u muhiimsan beelweynta hawiyad bal halka maanta xaalku meesha baray fiilin isbaca u dhegeysta يوسف حسن إن دقمون وحلبان كان لغا سو دورتا كامكوجي إيا يا أمهيم سان باشا هوية ما أنت ترادا هايسو إيا بوتلان إيا سعيدان إيا آرنجان بوتلان أنغا دقاقات نغا ما جوكتو نقالا نغا ما يالو وحبان نغا ما هيا هدير توها قوسطو شاقا كمالين حليل كان نوجرتو لكن إن يوسف حسن إن دقمون xildhibaanka laga soo doorto degmada kamakuji ee isli dhaqaalaha iniyo dhammaa ma hayaalo hantidiyaa taalo cabdullaahi carasala lacagtiisaa taalo xusuun galay lacagtiisaa taalo lacagtii aan wix alla waxaan haysanay lacagteenni iyo caruurteenni baa degan waana ma kulaalmadowdeenni ma diidi karnaa lagu waxayna kenya qaadanayso dowladda kenya aan dhaqaalaha dhiganana iyaduna amarkeedii ma diidi karna mar hadduu yuusuf xasan socdana uhuur waa socdaa lax galaalan haddaa aragto wanta reeq leh haddaba taagan waxaa lagu yidhi cabdiraxmaan farole soo dhowaada ee horta abaal miidan ergan saciid daniyow waxaan wax kugu siinaa ma haysatid
laba markii la isbarbar dhigay talooyin badan aan qaatay ganacsatadii ragii odayaasha ahaa Muruud Haaji Dalfac ee Cadaw Cali Gees Cabdiqaadir Cusuble Qorweyntii Abgal Cismaan Qorweyntii Habar Gidir Heraab aan isuraysanay waxa muhiim noo ah Yusuf Xasan in the Gamoon xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamakuji ayaa noo muhiimsan ma annagoo hooyadii federaalka ma annagoo Puntland ah hawareerina lagu hadaratan meesha doonta adiga isu muhiimsan baa lagu talabaad Siciid Daniyow maxaad nagu ergatay oo abaal ah u soo aroor aadan yabaal abaalna kuuma ergane wareegii koowaad markii aad soo baxday Abshir Bukhari iyo Mahad Salaad ma kuu yimaadeen ma kugu yiraahdeen noo tanaasul oo Xasan u tanaasul ma diiday wareegii labaad ma diiday dan baa ku reebtay haddaad wax noo tanaasul aniga ku tiraa gormadii tanaasushay dan baa kula hartay dan oo xildhibaanada Puntland baa ku doortay anaa amri waxaas dhan adaa lagu dhahaa baa lagu yiri wareegii koowaad markii aad ka soo baxday ee lixdan yahayayga aad heshay ma kugu niriin noo tanaasul annagaa waxaynaa shariifna noo tanaasulayay ma diiday ha u soo aroor aadan yabaal abaalla kuuma ergane wax abaalhood nagu leedahay malahan oo kay five to aabaha malahay abaal dhiga lagugu aamino midda abaalkana halkaasaad ka tahay waxaad nagu leedahay oo nidaamka maanta dhisan oo xaq u leedahay ma jiran oo xildhibaanada Puntland waa kuwa dhaaran idaacadaha ka hadlayo oo Siciid markaa wareegga labaad u codaynay wareegga saddexaad oo waxaasaa lagu dhahaa daliku badday baa la dhahaa daliku badday waxna waa markii lagaa codsanayo Mahad iyo Abshir Bukhari ay ku imaanayeen oo ay ku dhahayeen noo tanaasul aad diidaysay markaasaad abaal lagu yeelan lahayd halkaas Axmed Madow baa noo fadhiyo halkaa Yuusuf Xasan baa noo fadhiya Maaday waa noo fadhiyaa Qalbidhagax waa noo fadhiyaa hantida aan lahayn iyo waxaan dalkan ka dhacnay wixii injo oo ah iyo burcad badeed iyo waxaan haysanay Nairobi baa yaalaan Yuusuf Xasan baa noo hayo waa nooga muhiimsan yahay dadka oo dhan adeer iska qulqul baa lagu yiri adeer iska qulqul dani caawa qalbi isku soo xiray caradii buu la baxay xildhibaa ra-iisul wasaarihii waxaa la siinayaa Yuusuf Xasan in the Gamoon wiilu adeer u yahay oo Xamse la yiraahdo oo reer wajeer ah Soomaalida wajeer ah ee asalkiisana dadka Soomaalida Itoobiya ka yimid aabihiis halkaa yimid ayaa la siinayaa saasay ku amba baxday Siciid Dani iyo kooxda Aranjaan Beeshi Maxamuud Saleeban waxay kula laabanayaan ayagoo ra-iisul wasaare wadin ayagoo madaxweyne wadin ayagoo godob daarood xambaarsan ayagoo oo qasaaro ummaddii iyo dagaankii iyo hantidii intaba qasaariyey colaadna u waday u noqonayaan annaga marka barafaana maraayo haddaan nahay dadkii dhibaatadu gaartay dadkii doqontaanay ay ku tubato haddaan nahay annagu barafaana maraayo wax soo dhoweynaynaa Xasanow in dagamuunkaaga ku shaqayso kolleyba Soomaaliya dabac gaba rabtid dowladda qaadana ma rabtid dowlad socotana ma rabtid annagu danaa noogu jirto waxa waaye waa isku sii raacaynaayo hawsheennaan ku sii qabsanaynaayo howlaheennaan qabsanaynaa adigu shaqayso inaad aad saa tiraada faroole iyo ninka liyaa Siciid Danina waad ku sugtay gob gob dhashaa tahay nasab baa tahay sharaf iyo karaamaad leedahay waana danta beeshaada meesha ay ku jirtaa waa inaad aadaa mukulaal madowdaada waa inaad aadaa waa inaad hantidii beeshaada iyo dhaqaalihii Cabdullaahi Cali Salaad iyo Xuseen Cali Gurey iyo wixii adiga meesha ka yaalla iyo beelweyntaada hantida ka taala Nairobi waa inaad ilaalisaa muhiim waayo waa national interestiga beeshaada kugu diidi mayno waa kaa ogolaanaynaa waa kaa yeelaynaa doqon ma tihid nin caqli leh baa tahay dani wuxuu garan waayey yaad garatay dani Puntland buu ka soo duulay xildhibaanuhu sanad ku soo qaatay in adeerkii lagaa qabtay qabiil bataqaana siyaasiyiintii beeshii sabab kula socdeen ceeb iyo fadeexo sanad maran kula laabtay waana laga holeelay waa laga socday waad ku sugtay dani ku shaqaysa waxaaga xildhibaanka marka ra-iisul wasaaraha ninkaas rabta ka dhigo adaa waxaan qabsaday adaa madaxweyne ka ah aday mataqaana kaa go'da annaga wax shaqoon ku leenahay malahan annagu maalintii aad meeshaan timidaanba aasnaybo tallaabooyinka hore aad qaadaanba aasnaybo dowladnimada aad ka sheekaynayso annagu shaqo kuma laakiin caawa waxaan ku qoslaynaa in Siciid dhiigga ku karo in Siciid dhiigga ku karo oo caawa iska ooyo waa rabnay waa rabnay qof aan waxba garanayn oo xayawaan ah qof aan caqli deeqay iyo aqoon ka celisa jirin tolceshadana aan jirin doqon ficil hinaasisay oon waxba garanayn oo dadku waxay isu yahay garanayn
oo xargaha Soomaali wax ku qabsatay garaneen buldan buu ka soo orday in farmaajaan la haraya hadda la hartay xalaa aleegna ka sii daadiye soo kamaan qaadin meesha madaxweynaad ahayd daarood haystay waad ka qaaday walaalahaad u dhiibtay hawiya qaata hawiya xaq bay u leeyahay madaxweynaan inkay doonaan bay magacaabayaan shalay farmaajaan madaxweynaan noqday habar gudoon ka tagay buu soo ka haystay marsada ra'iisul wasaare ka dhigtay dagaal adag buu galay xasan dagaalkaas uu galayaa laakiin oo hinta iska dhaafa aaran jaanay oo hinta joojiya xasan waa in ku sugay waa run gari allay taqaana xasan wax abaalahood ku leedihiin ma jirto xasan adinku ma dhisan dhaqaale kuma bixin uma tanaasulin abaal kuma lihidiin dhaqaale uma haysaan waa run beeshan wax garowa ka yaalla ma jiraan wax garowa meel duurahay u arkaanba dadkan wax garowa ka yaalla iyo qof ganacsato ka jooga iyo dhaqaale ka yaalla garowa ma jirto meeshii wax ka yaalla waa Nairobi Nairobina waa muhiim Yuusuf Xasan inda Gamoon muhiim buu noo yahay Yuusuf Xasan inda Gamoon muhiim buu noo yahay annaka adigu ka sii daa meesha oo hintan iska dhaaf ragal in ragaha alla kaa dhigay calaacalka iska jooji oo hinta jooji dhiigaha isku karin qofku waa qasaara lacag ka qasaartay dakana iyo godob gashay ceeb iyo fadeexa ka qaaday lagu bahdil ra'iisul wasaarad weydixda xagxagashadu waa ceeb ra'iisul wasaar xataa weyd anigu waa soo dhaweynaa wax kasta oo xasan la yimaado waa soo dhaweynaynaa laakiin marka aan soo dhaweynaynaan ku leenahay inaad dabtaan soo dhaweynaynaa laakiin dowladnimo meesha uma naqaanaba waa ka tashanay mar hore waa u diyaar garoobaynaa inaan gool dheer iskaga qaban inuusan noo imaan inuusan na soo gaarin argagixisada iyo waxa isbahaysiga iyo mayd baraydanka u wato inaysan na soo gaarin waa iska ilaalinaynaa waan iska moosaynaa ma ogolaanayno ma noo imaan karo agagaarkeenna ma soo istaagi karo afarta sanana waxaan ku dhammaysanaynaa asoo fashilan oo dhaawacyo leh oo mataqaanaa booga leh ayuu dhammaysanayaa xasan dantiisuu raacay cid xaq kulale ma jiraan cid wax u haysatana ma jirto cid abaal kulale ma jirto qof daaroodaho abaal xasan kule ma jiro daniyo adiguna xaq abaal kumale adaa wax doonanayay haddaad markii u tanaasul lahayd saaki xasan waa kaa qaban lahayd saaki xasan waa kaa qaban lahayd waxaan leedahay xasan oo ninkii ku soo dhisay inaad erkii lugaha kuu qabtay codadka ku siiyey sii baan ku dheelan wax laakiin wareegga koowaada lagu yimid amse bukhaari kuu yimid maasalaad kuu yimid noo tanaasul waa diiday xasan cali kayraa kuu yimid noo tanaasul waa diiday shariifa kuu yimid noo tanaasul waa diiday dani kubadday niman meelay aadaan waaye oo joos kale waayeen baa xasan iskaga shubay xildhibaanadaadi salladaad ku wadatay adaana waxaagii habaystay tabar baana ku soo celisay u soo aroor aadan yabaal abaalna kuuma ergane xasan waxaad ku darsatay baryahaano dhan shirar baa socday baryahaano dhan shirar baa socday wadahadallaa socday xasan beesha abgaal toos bay ula hadashay beesha habargidir waa la hadashay si toosaa shirarku u socday masaalixdoodayna raaceen masaalixdoodii ayay raaceen oo danahoodii bay raaceen qofkuna dantiisa inuu garto oo national interestiga uu leeyahay uu garto xaq buu u leeyahay marka inaan anagu maantoona been iyo oohin faroole adaa waxaan ka shaqeeyay you by the price caawa oohinta sariirta la seexda wiilkii ciise maxamuudna la magacaabi maayo kennedydna la magacaabi maayo ninkalena la magacaabi maayo nimankani hantida ka taala Nairobi mukulaalmadowga Yuusuf Xasan inda Gamoon ayaa ra'iisul wasaaraha la siiyey wiilu adeeruyo xamse la yiraahdo saddex iyo keen hal baan kala baxaya uu siinayaa bal meesha Nairobi iyo xamar unbay ka dhex shaqayn doontaaye meel kale ka shaqaynaysaan uma garanayna ka udhe dani waxaa haddaad caqli leedahay oo aad sharaf iyo karaamo leedahay soo lugaha mataqaana soo galiin oo jilbahana qabso oo waxaad tiraahdaa aad baan kaga qaadayaa dembi baan galay ama doqon baa tahay caqli aan lahayn meeshaad ku adkayso waa jeclaa jabkiinu kugu dhacayo waa jeclaa in lagu bahdilo waa jeclaa in lagu cayrsado waa jeclaa in lagu xumeeyo waa jeclaa in lagu diido shalna waan ogaa mataqaana waa tala xumayd maanta oo aad tabar leedana talama haysid waxna ma soo kordhin kartid dadka waxaa dowladda la dhisayo nooceeda mataqaana horta dowladda la dhisayo nooceeda ma fahmaysaa dowladdani waa dowlad xamar
عشورته كقى تطلق على لقصة ما يستاهل ربا بطلع عرتقي صن مركب وح كفكره صومالي يسكون رادين أيوه عليكم السلام صومالي نن يسكون رادين يا وح كفكره حسن يقعد أنا ما في هذا وح كمان فكري يا مطلق على العنه لقى على الله سمايسته أبشر بغاري ديجيسته فقد ديجيسته نكل يا حسين تموما يا نكل يا الله تريها ديجيسته حسن ديجيسته ما صار العقل العين ما كان عين السميان كان دراسي قاتم ولا لهد هنتذا نيروب جكتنا أبد بعده هدي ما أنت بيش أنه كان أبسم أقادين لو دي ده رئيس الوزراء ها عراد بين أقادين هنتذا كتال لنيروب كان قيمة بدن دري سيدا لقال لي قيت دادكو واتشدين رقنا هتي تشدان دي واحد كوحد عقا تعيبوي أنقو هذا الله دقي عشانك الراعي منه هذا الله عدنك الراعي منه هذا الله قراتنك الراعي منه وإحنا كقدر صن منه وإحنا ده حمري وإحنا نوقع يستوون أجنهاي وأسك كاد عينينا السجن وأسك كاد عينينا كوا كلنا وأسك كاد عينينا وح عن كرمنا إلى هاي أنتين مجران دولا ده وحنا وما أقول سنين وحو يهانا قرنين ما في برع له على رقب سلطان وأرقنا لكن هذا هو كقوم عيد إنسان لقوه بهدله وأنا خجلت أنت حسن محمود حسن شيخ محمود هو شهادة قدو اسكو حيرو نيروبي يا مقدشي اسكو حيرو انت يكولو قارتان عرقنو حسن براحلي ويحي حق أمرهو دقم عليس بكما هيسو براحلي ويحي حق أمرهو ما أبها النبو حسن وحاكبضا ديني وحاكبضا عالس بيها ينسو قاري حتى أمرهو إن دام كيسو عالس بيها قاري أمرهو إن دول كيوحي قبيعها نين كيداد لما يسرر لك اللبوب لها kan daraasid la qaadan laha wixii la kala adeegan laha dhaqaalihii new deal sanadka hore waxa rabaa inay dhigeystaan oo ay cadiimeystaan ka badna ay dhahan laba afar ka badna ay duulkooda kala galaan marka wiilkaana waxa la rabaa in la yaa anaga rais wasaaraha ka dhigno beeshaad mar rais wasaaraha hadal yaa beeshaad mar rais wasaaraha leey indho usablay دني عاوة دبك كودا عاي سيادوا ركتها دبك عاوة دني كودا عاي دبك دني كودا عاي عاوة Welcome to New Rixing. The Bluetooth device is ready to pair. هندو عزب لي هندوي هندو عزب لي عاو هاد ودارك يا ساوي حسن يا دحمر ينك اللي هذا سعيد دني ان لو قولي لصاحب كسيدا او اسو ارور هذا يبال ابال لكم ارغني عاو فروله وهم بولا جيفا ان نك اللي دني وهم بولا جيفا انغه waxay jiraa nimanka lacagta Nairobi naga taalo ee laba Hussein iyo dhaqaalaha kale naga dhaliyaa Nairobi aan nooga muhiimsan waxa jooga xildhibaantii kama ku jira laga soo doortay Yusuf Hassan baa joogo Yusuf Hassan iyo maaday iyo qalbi dhagax baan nooga muhiimsan buldaanta aad sheegayso adeer ka qulqul baa lagu yiri arrinkaas ay u aragtaa in beesha danaheeda galato oo dhaqaalaheeda ilaashato horta adeeyada waxa ugu xun ma taqaanaa haddii Xasan Sheekh dhaqaalaha asaga oo ogtiisa kaliya ka fakaray caawa uu sakan fikirin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed horta adeeyada waxa way waa la arki jiray tan kale waa dhacday hadda waa dhacday Soomaaliyana محمد أول ذكر سامالي واد مطي وايسان أول يد مطي أنت قدم بيسان وايس راعي حا وايسان سما حديد لك هنا نن أجدينا ده سامالي نبضي حتى ولا لي حتى هنتدي نيروبي تالو وعبد الله على سلاك تالو وحسين قري كتالو والعقد برعد بدر كتالو وبيش عاد كنا تهنتدي تالو إذا أنا قرب واحد منكم يلا أنا يوسف حسن أنا قمون حلبان كلا قصة دورته كم كود جبان نوم مهمسن محام كل دقة الله منا سو حق وملهان ما حق وملهان ودن كقر وحواي ودن كقر وما لي قر ودن قوني أواي أنا كام كود يا واحد الله مدا وشقذ أنا ما وايزان سما حسن وحيد ومد الصومالية شعب الصومالية ده نهوا ذي نو كفكر ما هين ده رجع عين لقى فكره قرن لما ده تاسمع وايزان سما حسن ليقى واحد لقى سجى يا بس كير هبدان بكون شجع ما يفهم حم الصومالية واد ما تي واد ما تي وايزان سما كي صومالي وين أيوة ده نبدي أنا كمر هران وحي قبري دلتي لي هذا عاوة دوغي وايفان سما كم بالله بتوا دوغان كور عاوة رنا كوشيغا سابتو اي سامالي انو اقادينين اقادينا كان نقض الرئيس الوزارة اما مرحوين دستور كان مدقايو حقيقة مركان كادر نواي
waysan walaalkeyo sababtu waa ku sheegaa waysan samayn ba sabar saddex geesood wato Soomaaliya ma xukumi karo raisul wasaare kama noqon karo madaxweyne kama noqon karo haddii nabaday Soomaaliya waa dhamaatay bas waaga maxay okay haddii Yusuf Xasan uu yiri oo shakuul iyo Yusuf Xasan iyo Soofar isteen ee yiraahdeen walaalaha bar gidro waxaad hantay haysteen waxaad umadaan ka qaadeen wixii burcadbada ka qaadeen wixii ganacsi wixii hay'adaha wixii dhaqaale Nairobi tala anaga ku ilaalno mukulaalmadow ka oo ku kuyada ka ilaalino hadda maanta inaad anaga abaalkaan idin galay aad noo gudaan raisul wasaarna si san xaq baan kugu leenahay oo miisan xaq u lahayn mutaqaana uu si Xasan may Xasan xaq u malayn haddan ku sheegaa wuxuu xaq u leeyahay iska yar Xasan wuxuu xaq u lahaa hantida dowladnimada iyo qarnimada Soomaaliya inuu dhowro ayuu xaq u lahaa waytan samaan wuxuu xaq u leeyahay malahan kura dadana gaara wato oo malahan xaq maxamedo waytan samaan abadan okay yaa idin muhiimsan yaa idin muhiimsan Yusuf Xasan inda gamoon iyo faroola yaa idin muhiimsan war annaga waxaaba noola qaatay war faroola maan dhinacaas midka yimaadaaba noola qaatay saabtoo dalku xaq u leeyahay waytan samaan laakiin in ogaadeen intuu naga soo galaa maxamed adan ku waydiyey meeshay ka tago gaadeen yaa u baneeyay inuu kan xilka qabto oo waysiriya waa noqon karaa wasiir dowlad iyo waa taas waa caadi xaq ay u leeyahay laakiin raisul wasaare maya okay uhuru kiyate madaxweynaheena uhuru kiyate iyo mid braydan hadday wataan oo xasan iyo gruubkan soo dhistay ma diidi karaa in dadku waa la qabsado dowlad kala qabsaday iyo dad sharaa'i kala qabsaday sharaa'igti waxay rabaan ma la diidi karaa wallahi waxaan ka qaban karnaa hadda iska yar waxa ay Soomaali way dhimatay maxamed oo way dhimatay caawa godkeysi gashay waa aruurtay way tan samaan aniga waxaan ka xumahay laakiin dadka shacabka wadankii jooga oo koomada ku wada jiro aniga waa sabab ee lagu dilo koomo shacab jooga oo koomo ah waa adduunyo cajiibkeeda oon dantoodana ka fikiraynin wax ayaga wax xaqooda ma yaqaanaanbo waxa waa fadhigu ayagii fadhigu durrtay dani hadii uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud abaal iimaadan galin iimaadan tanaasulin aanu wax doonanayay ahayd anaga waxaan doonanayay dad baa isoo dhistay markii wareega koobaad laga soo baxay oo kiilaba la aadayaan ku riyay tanaasul waa diiday kan dambana dani ku qasabtay bay ahayd waxa weeye danaa idin badan inay codka isiisaan gartii caawa la galay dani waa laga helay inuusan abaal ku lahayn oo waliba Abshir Bukhari iyo ragga loo soo diray yaa gardaran dani Isciid iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud aniga labadooda waa dameer labadooda waxay isku dhaamaan aad iska yar waa isan sama haye abadan waxay isku dhaamaan male gartood iyo gardaradooda waxay isku dhaamaan male labadooda waxay xabtaga inay liinta ku cabaan rabta mar hadda rabta waa isan sama inay dowlad xukumaan maba ahayn bo laakiin wadaniyadda kala qiimo badnaatay qabiilka wadaniyadii baa kala qiimo badnaatay Soomaalnimada dad wanaagsan way iska jiraan dad aad wanaagsan oo sharaf ah oo sharaf ah oo karaamana way jiraan waxaan leenahay marka Ilaahay baa ku mahadsan anagu waxaan leenahay munaafiqiin awalba munaafaqad ku heshiisa labadii sir ku heshiiso saaqbi ku xulugaan aniga waxaan balan gareynayaa Saciid Cabdullaahi Dani ama Daniel ayaan balan gareynayaa faroolaan balan gareynayaa waxaan balan waxaan anigu hadda maanta aan garta siinayaa Xasan Sheekh Maxamuud waayo anigu nin geeska Afrika ka warqabaanahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu tan diyaarad qaato oo Abu Qaari raaco oo Axmed Mudoobe dulmi lagu taageero oo Ismaaciil la tago oo waxaasoona laga shaqeeyay ma ahayn jacayl Axmed Mudoobe uu qabaane hanti bay ku ilaalsanayeen waxa waaye hantida ka taala Kamakuuji ee dalkan laga boobay baan waxa ahayn hanti aan la xisaabin karin da masalixdoodi baa ku jirtay Cabdiraxmaan inuu Axmed Mudoobe ka daba ooyo mahad ka daba ooyo qalbi dhagax laga daba ooyo waxba ku jiray meesha mukulaal mudow hadda xamar maqla jirtay Nairobi ay ka jirtaa marka waxaan leenahay hore u soco Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqeysa waxaaga kullay baad ugu dayay soo dhaafta mar rabtid gudoomiyaha ku xigeenka difaac qaran baa soo gashay Marwa Samsam Marwa Samsam maamulaysa alaykum maxamed maamulaysa caawa hadii caawa caawa meesha rabnaa roob nagu helay caawa Saciid Cabdullaahi Dani oo raggiisa wata Aranjan oo faroola iyo gruubkii wata caawa Xasan Sheekh Maxamuud bay u tageen Xasan waxay ku yiraahdeen raisul wasaaraha kaan rabnaa saddex nin baan ku wadanay kala dooramid wiil Ciise Maxamuuda iyo wiil Cismaan Maxamuuda ah iyo wiil Cumar Maxamuuda kala dooray ku yiraahdeen raisul wasaaraha annaga iskale maadaama aan hooyadii federaalka nahay annagana aan mataqana abaalku galnay oo aan farmaajo rinnay eebow soo dhawaad uu ku yiri Xasan wax abaalood ii gasheen ma jiraan usoo aroora aadan yabaal abaalna kuuma ergane meesha heraab talada dalkan haysatay anigu madaxweynahan u ahay
aan Yuusuf Xasan wadoqtiin magaalada jooga Andagamoon waa xildhibaankii Kamakuuji waxa jooga Maaday oo Onalafa waxa jooga Galbadhagax waxa jooga Shaqshakuul Shaqshakuul ragyo dhan baa fadhiyo muhiim bay noo yihiin Budlaan ayagaa nooga muhiimsan ra'iisul wasaaraha ayagaan siinaynaa u faataxaya u haliyay ku yiri war ma anaga waxaan leedahay war aniga Budlaan 6-17 baa doorashada iga baxday Xasan waa ku doortay reer Budlaan nin aad arkayo daaladda aan kaga hiiliyay caawa Budlaan daaira ra'iisul wasaaraha idin ma hayo oo madaxweyne idin ma hayo maxaan ku noqonayaa dibadbaadi adeerna wuxuu yiri arrintaa waa la gaaray nimanka odayaasha Xuseen Cali Salaad iyo Xuseen Gulay waa soo hadleen uhuru muhiim buu noo yahay Yuusuf Xasan Andagamoon oo gacayari uhuro muhiim buu noo yahay waxaana dhaaf hanti waxaan leen Nairobi taala gar waxba nagama yaalna xabba garow nagama yaalan nagu kala wadaa leedani caawa albaabku ka baxay birrino diyaar soo raaca laga yaaba yaa marka gardaro yaa gardaro baad is leedahay arrinkaana saw arsa maadaama aad gudub kuxiyanka difaac qaran aad tahay marwo samsam wallahi maxamedow adduunyada isbeddelka ku socday kamid tahay ma fahantay isbeddelka waxaa la yiri dabayshu marba dhinacay u socotaa marba dhinacay dabayshu u socotaa waraab waxaa la yiri saddexdii maxaadii jirta maxay kuma maay jireen saddexdii dibi dhulbaanta cuntay mareexaana cuntay yaa ergarow beriga adaa lagu cunaahee beriga adaa lagu cunaa kii ugu dambeeyaa tahay welibana iska dhaaf madaxwe ra'iisul wasaare aad tuugsataad xaq u leedahay inaad madaxweyne dambe waddankan ka noqoto adoo daarood ah ibliiska garoowa fadhiyaa kuu diiday way roona marihid sagaal gobol oo af soomaali ah aad shalay ku xiraysa laakiin ayadiyo runaha ku timid ayadiyo run ah inda cabalis ah daala isku haaya dadkan dadkii isku haayay cabdilaahi yuusuf iyo xadda muuse ugu dambeeye ma fahantay waana la kala socday waana la isla socday waagarsareertiga garoowa fadhiyo maanta hadda ciisena madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirahan iyo madbagaadsiiya wasiirka arrimaha dibadda ciise iska leh waddanka soomaaliya laba qabiilba inuu waddanka uu madax saddexda xumood ugu waaweyn iska soo sharaxa waa xaaraan ogaadeen iyo ciise dowlado madax bannaanay leeyihiin dowladay leeyihiin baasaboorray leeyihiin ummahan ciise iyo ogaadeen waddankan inay jagada ugu muhiimsan ka qabtaan sababtoo ah kan hadday ku kasaaqaan miday ku faa'iidayaanay leeyihiin laakiin ninka aan sakaaradda sabanka aanan ka maarmin waa inta caasimadaha ku leh meeshii uu ogaadeen caasimad ku leeyahay ii sheeg walaalay haddii marka Yuusuf Xasan Andagamoon xildhibaankii Kamakuuji hadday yiraahdo adduu yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud annaga hanti waxaan lahayn Hiraaba Nairobi naga taala Yuusuf Xasan iyo Dani Yuusuf Xasan baa noo muhiimsan soo xaq uma laha Xasan Sheekh Maxamuud lacagta la hanti baa ku taala meesha Xasan Sheekh xaq waa u leeyahay hal mid aan tusaale kuu siinaa magaciisiyo hal mid aan tusaale kuu siinaa horta way imaanay Kismaayo bil sharuud la'aan ay Kismaayo ku imaanay iyo lixda gobol waa israacayaan bil sharuud la'aan ibliiska ay isku halaynayaan oo maad barawgan la dhahana horta sidiisa bannaanba xarun looga taliya soomaaliya ahaa jirto ma fahanti ayaga isku halaynayaan waddankaana shan dowladood uu leeyahay ama ogow ama ha ogaan shan dowladood uu soomaaliya leedahay shan dowladood ay leedahay soomaaliya shan dowladood uu leeyahay muqdisho ka wada arrimisay leedahay maanta intii yareed oo laysku haayay ya mudulood soo ma kala daadin oo hiraa ma kala daadin soo ma kala daadin wax nagama yaalaan garoowe shalay hargeysa wax nagama yaalaanay ahayd maanta garoow waa tagtay baydhaba waa ku xig ma horaba baydhaba la qusacay sababta waxaa la yidhi xildhibaanadooda looma baahnaa la yidhi 77 xildhibaan la-aantood madaxweyne waa soo saara karnaaha la yidhi meesha caalamkaa diiday indhahaada shanta fur faydaba uma baahnina la yiri 77 ha iska maqnaato ayadoo maqanaan doorayna xilli aan madaxweyne doorayna gedana mara lagala tashanba ka
كان يا لغا كان حل بانا ديد مما دندو دقنا مش هالسعو كسعو واقرت مركا نمكا هذي العقتو دي الاشتانة بتياشا محاكو دي دي سادي aniga abtiyashay ma aniga abtiyashay waa lagu urkacsada maanta meesha ay Soomaaliya meesha ugu liidata ree abtiga ya qabiin aniga ilmahaygu waa xawaadna waana cali madaxweyne dagaalka ugu badan ee xawaadna haysto waa hiraab qulno uma quraysno gagaa ma haystaan shalayna waxaan lahayaa hawiyo hooy ala laha maanta aniga wiilkayga markuu jaamacadda ka qalin jabiyo meel uu ku noqdo male kursi hawiyana kuma helaayo magac hawiyana madaxweyne kuma noqon karo maashii raaba iskale magac hawiyana ma ka wareysan wasaarad kuma heli karo dhulka ugu qeyraadka badan oo wabigaada asaga iskale raggii aan dhalay magac hawiyo kuma soo bixi karaan laakiin af soomaaliyeed ay ku soo bixi karaan meeshii hiraaba iskale hiraab inta uu leeyahay xaqaamadaysto soomaalina ha ka tashto hiraan iyo maxaal yiraahda inta israaci kartana ha israacdo badlaan iyo soomaalilaana daqiiqada iskugu darsooma ayaga annaga dhaliyo iyagu waa isdhalnay anigu naag isaaq ahaanahay ma jeertee dhalasho iskuma diidanina siyaasadan isku diidanna ma jeerteen iyo aniga qariirada sabanka ahaa naga dhexayso dowr iyo inta iyo ganacsina waa naga dhexeeya garow iyo meesha la yiraahdo iyo hargeysa fiisa looma dhexeeyo fiisa looguma tago laakiin anigu jigjiga fiisaan ku tagaa wajaala kama gudbi kara fiisa la-aan ajnabiya ahay laakiin gaa waa aniga baasaboor kuma soo galo hargeysana baasaboor looguma galo waddanka sida ay iyaga rabaan uma soconaayo 3-4 sanona muqdisho soomaaliya uma xayiraanayso nin walba dowlad madax bannaan ha la noqdo nin walbana gobolkiisa ha u halgamo nin lagu keenay doon qorshaha ay wataan waa aan isku furanno ilaa iyo baraxley ilaa iyo kismaayo aan isku furanno dad dhulkooda see oo qaataa meesha keliyahay maanta dabada iskula galayan waa shabeellada hoose maxaa umalaysaa miiska waxa u saaran waa shabeellada hoose wax kale oo u saaran ma jiraan shabeellada hoose iyo shabeellada hoose mahad garatay baaba noo haya shabeellada hoose noo haya maxaa dhacay mahad garatay ama hay mahad garatay waa laga weeyey dowladda ugu sarreyso ay caalamku la dagaalamo waa aniga go'eelaana fadhiyaa horuu kugu sheega ninka la dhaho maxaa la yidhaahdaa boqor buur madow kuu sheega waddanka laba dowladooda ka jirto yiri laabo midda ugu sarreysa diraa iskale fahante waa la dubmaa wallaahi waa la dubmaa oo tallaahi waa la dubmaa haddii shabeellada hoose la ysku tago haddaan la holcin islaan mihi anaa shaati dowladeed inta laysoo kastaa laygu dhacaa berina erir somaalaan ahay miya adiga oo kala garqaad siciid dari iyo xasan yaa gardaran waxaa gardaran ninka waxaa gardaran siciidan ayaa gardaran wuxuu ku gardaran yahay waxay tahay shalayna asaaka uma baahnay nimankaa shalay sababtoo nimankaa markay dagaalamaayeen ay ku dagaalamaayeen magaca la dhaho maxaa la yidhaahdaa xulufa maxay ahaayeen difaamaxay ku dagaalamaayeen badbaado qaran markay ku dagaalamaayeen magac soomaaliyeed nin taliyaa ma jarteena ma ku jira ya jas waxay ahaayeen isla ayagii siigaalu ka soo galay hebelu ka soo galay kaaraanu ka soo galay afarta derdiibu ka soo galay intuu ka soo galay weli shareelada hoosaa laga soo galay ma maqasho waa maya isla ayagiile kuu soo dowladeeyey isla ayagiile madaxtooyada kuu soo fariistay samaahan waxa loo socdana wax kale maaha waa dhulka in la gato ogaadeen asagaa dhulkiisii galaas biyo eh jawaan sokora siistay dayacana asay u taallaa ninkii isayoco ama digil iyo mirif ahaw ama daarood ahaw ama maxaa la yidhaahdaa hawiye qootoqoota hawiye qootoqoota ma taqaanaa waa gugumbare waa markiilo hiraab waa xawaad leh waa jinnijaan hawiyo haddaa maqashidaa ku duulo adduunka waxa ugu daran reerka aniga reer abtiga ii ah tobanka cunugna aanu dhalay maantana wiilkayga hadduu jaamacad kasoo buxuu soo istaaga xamar xawaan hawiyo maahana madaxweyne iskuma soo sharaxi karo garalay taqaanaa hantidii hiraab waxay taallaa nairobi oo ragga ugu lacagta badan waa cabdulaahi salaad cabdulaahi cali salaad iyo xuseen cali salaad iyo haddii runta la rabo nairobi garraa uga awood badan runta haddii hawiyo uu rabo oo hawiyenimo rabo oo hawiye rabo sharaf garraa dhaqaale iyo ciidanba uga badan ogaadeen sa markaad walaalkaa liido oo dabagalo aad noqoto adigana muuxa lagaa noqolaa makulaalmadoo nafsigii ahay
هذا كورا هي حمر لو ويرري ما فهمت مركي لو ويرري يا وحالي ري هاي انت يا بريق بقبينوي والله سربينا مقتا وحمل الشيقي كري والله عبصونا هي مركز سيري أبو وبريق عدان والي قدقين هذير يا قدقين هذير مركز سيري وحاوايا بحجيني واينو بحجيني بحجيني يا وبحجيني إلما بدر يدشي بحريا واي وير مقتا مركزير علم علمي احنا ناجي سعد ما احنا ويروا ليكر بحوي اي عدنا صورت سعد ما احنا احنا ناجي سعد بح بضان وضلع بحضان يا واي اي خال المقاسي لولا بحدادي ما احنا هير لولا لقى الرباب افهم ما فهمت يا رحمة عيكو كان لك اسقوع معها يا والا ايجا وحدا عيا ايجا اللي حدا نويا بقوا مركا اهولوكيات taradi ismiyaal la diidi kara hantidi wixii burcadbeed laga dhacay wixii hay'ada laga dhacay wixii dawladda laga dhacay Nairobi yaalan carruurta Nairobi ay joogan guriyo soo buulaan ka dhisanay bangiyaal lacagta dhiganay ganacsiga Nairobi yaala uhuru ma diidi karnaa Yusuf Xasan in nagamoon xildhibaanka kama kuuji laga soo doortay iyo garow waxaanu muhiimsan anaga ciiraab hadaanahay kama kuuji iyo uhuru buu qaldiin wallahi abuu kuma qaldan hadaa fiirisidno ما ريح وحلا يسكوها الله يا مالي دقن كوغا دين اي دل دل انسانا يا راو دامو اللي كانوا ضميرو ولي هايو اسلا شلايبا بارلمان كيو كان الله وحيري رئيس الوزاري يروح وسوع ام امو ما لا انصح ما يدهن مجرتين اللي بان بيسي انطلب كاني حرن اين حكومات السمون امانين بارلمان كيو حلق مكلا سعنا يا انا يدهن اللي بان بي بدلان شلاي حق لين يا نصم انت اهد ماقان ودي كران ما بيه كان صوته وحيوجيهم إلى يهيم دوسار لكن مين كان بجربينك وحيوجي إنه صندوسار هاي ووطنك أسجليه إلى اللبئين أو لقى حق بدنين ها إسكت ما هذا إسكت ألف سنة هذا ولا بيع إيمانك على عاط لكن حق هذا الله علم ما لكن لكن أبوه لو أصل لقنا يا أمس شط أب دلها روا أمسا ما حالك نقول كرا؟ ما كده مير كلا رنا يا الله كرا. حالك محن نقول كرا أبو دبي. حالك وحن نقول كرا ماشان سوماليا حدوني كان مدحويني وياي وإن أو سوماليا وني كان مدحويني وياي شرع ساجد جدته وديري قان كلن كشرات بعيش على ضحى قان إن إن سومالي كان كي يتكلم أول وسوى مسؤول وهاي نك كان حدو سوماليا وبرت وسوماليا مدحويني وياي. taraa oo baydar ay ka go'daa oo garow ay ka go'daa oo Soomaaliya 18 ka gobol ay ka go'daa ha u diibta hadii Saudiiba Soomaahan Muqdisho 18 ka gobol oo kale ay ku hayaan le taka doora haystaan Muqdisho ku filmaato nin walba raash caalamku warqad u qorana hawadeeda korkeeda ayaan la soo marin ilaan meeqa milyan oo hawada Soomaaliya ku soo dhacda magaalada Muqdisho ashuurta ay sheegaan ayada kama soo dhamaato ashuurta ay muqdisho ku faanta ma taqaana aydaha uu ka ashuurtay lacra ashuurta aydaha ma taqaana waa badda maraakiib tamasto iyo hawada Soomaaliya diyaaradaha maro ashuurtoodii ay muqdisho ku soo dhacdo haddii muqdisho bas ay sabqaaradii tan ka noqotay ashuurteeda qaada si aan sala ogeyd Soomaaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubaland aad ogeyd waxa ku soo darsoontay Kamakuji oo isli oo Nairobi ah marka Kamakuji federaalka ka mid tahay oo huraan xukumo waxaan dhana huruu hoos tagaan marka huruu ma la dhaafi kara maya maya obinti waxa waaya jalagaareen tuu xamar ka filo oo ma san tahay gudoomi taasi waxa ay gudoomi guuxeenka guud ee difaac qaran marwo samsam waa si sharaf leh u hadashay waxaan markaa ku soo gabagabeeyayna ugu dambeeyeen xaalku halkaas uu maraya federaalkii iyo gobolada gobolada ogeydeen waxa ku soo darsoomay degmada Kamakuji ee magaalada Nairobi oo gudoomiyaha ka yahay Yusuf Xasan in dagamoon wana awood aan la dheelsan karin faraha loo socdo dani waxaan leeyahay waxa uu caawo ku jira aan ooyo albaabka u xira bye bye waxna ma helin dadkana waa qaatay reer Puntland wuxuu la noqdo ma haysto shirkadii waa gabagabowdu assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.